wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12-aad ee dugsiyada sare ee ah kan ugu dambeeya ee ardaydu ugu gudbaan waxbarashada jaamacadda. Waxaana sannadkan u fariistay imtixaanka dowladdu arday ka badan 35,000. Madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Soomaaliya Cabdiraxmaan Haaruun Xaashi ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare waxaa sharaf u ah in maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Khamiis 22 Luulyo 2021 ay bandhigto natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12-aad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fariisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908. Gudbay oo baasay 30,260. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka 100 loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13,300. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Injineer Cabdullaahi Abuukar Xaaji, ayaa ka hadlay munaasabadda loogu dhawaaqayay natiijada imtixaanka qaran ee ay Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qaaday sanad dugsiyeedka 2020-2021. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ay ugu horeeyaan xafiiska imtixaanaadka wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaashooda, wasaaradaha dowlad goboleedyada imtixaanka galay oo runtii xil weyn iska saaray sidii loo hirgelin lahaa ama u guuleysan lahaa imtixaankan maanta u fadhino natiijadiisa la soo dhejiyey. Waxaan u hambalyeynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa ardayda darajada badan qaadatay, ayagana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, iyo waalidiintooda dadaalka weyna ay muujiyeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa inta hartay ayaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen. Waa inaysan qalbi jabin oo haddii sanad dambe imtixaanka galaan. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.